waxaan ku sheegayaa haddii aad isku daydo adoo aad hadlayaan maqlaya maalmo dhaweeyto haddii aad isku daydo talaabo dambe inaad soo qaado waxa ka dhici doona wax laga naxaya ka dhici doona waxa la wayn doonaa magacii aad ku wardaysay Soomaaliland aad caalamka rabtay inaad ka gadaan gabi ahaanba waa la waayi doonaa waxaan inoo ballara hargeysa in laga taago calankii khaatumo ee faraska uu ku sawirna Faisal Cali Waraabe ninka la yiraahdo oo maalin dhaweed ku goodinayay tuutan xiranaya Faisal anaga horta runtii waxaan u naqaanaa nin ku sheekeeya waxa tolkii habeenkii ku sheekeysto subaxii ku sheekeeya oo sirta Soomaaliland ugu badan ba isagoon baaba laga helaaba tusaale haddaan soo qaatay isaga goodiskiisa waxaan ku soo tusaalaysanayaa ilmaha yar oo bannaanka maraya haddaa sii saxaabada yaroo nacnaca ilmaha fulaygaahi ma cuno xaafaddu la taga hooyadiis hooyadiina way ka tuurtaa markaa tuutahan muuse uu xirtay Faisal soo xirto tuuta meel fog uu la gaaraya ma aha ee waxa weeyaan mid xaafadaha uu kula dhex wareegayo Hargeysa u dhar ahaan un hagu labisto ciidamada iyadii waxay kor joogaan maanta burc ay kor joogaan bas ogi meel aan sokayga waxa weeyaan iska caadi iyo macna badan ma samaynayso iyaga ayaa maanta laga baqayaa inay weeraraan Hargeysa iyo Berbera iyo Burco marka adduunku iska harka labadiisa gelin haddaa marka Muuse soo qaado talaabo dambe waxa ogaataa xaggana in la iska kaacelinayo lagu jabinayo xaggaas leedahay u carar Itoobiyana cidda kaa xigta waad garanaysa wixii qabiil bay noqonaysaa tegeysa reer reer bay tegeysa xaggaana waa laga soo qabanayaa maxaabiistaadan kaleetoon baa lagu keenayaa marka waxaan ku leenahay arinta ka waantow cashar kugu filan waad baratay mar dambe ha isku dayin inaad u soo hanqal taagto haddaad u soo hanqal taagto waxa wallaahi waxa billaahi waxa ka dhici doona wax laga nuxaya ka dhici doona waxa aad qabowdaa nafta ay qushucdaa marka aad quraankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisaa ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa qaar kalena ku darso qowlkii nabigiya allahumma salli calaa muxamed calashaan xadiiskiyo fiqiga funuun kale ayaad faa'iidaysaa madrasada macalim qur'aan online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macalimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro caruurta qurbaha ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online waqti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan macalim qur'aan online waxaa lagu bartaa xifdinta qur'aanka kariimka farbarka ilmaha barashada xadiiska fiqiga iyo culumta kale ee islaamka wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xiran assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu bism illaahi raxmaani raxiim maanta waxaan halkan usoo fariistay inaan u diro hambalyo iyo bogaadin ciidamadii geesiyaasha ahaa ee hiil harti guushii maalinta dhaweyd ay ka geysteen gobolka Sool gaar ahaan Gooca Cadde iyo inta ku hareeraysanba qaabka waxu dhaceen maalinta dhaweyto waxaa ka tarjumaysaa guusha iyo guuldarada meesha ka dhacday anigoo jeedinaya maanta hambalyo baaxad weyn ay ku dheehan tahay farxad iyo rayn rayn halka Muuse Biixi uu jeediyey tacsi baaxad weyn oo ay xambaarsan tahay qiiro naxdin iyo niyad jab intaas ayaa ka turjumaysa guusha iyo guuldarada meesha ka dhacday marka ugu horeysa waxaan aad ugu mahadcelinayaa mar labaad mar saddexaad ciidamadii maalintii dhaweyto guusha baaxadda weyn soo hooyay guushan waxay u soo hooyatay muslimiinta oo dhan bay u soo hooyatay sababtoo ah dad muslimiina ayaa meesha lagu xasuuqayay gobolka Sool waxaa ku joogay dad yamaniya suuriyiin dad muslima badan oo soo barakacay oo wadamadooda markii colaadaha dagaalada sokeeye ka dhaceen soo qaxay ayaa joogay marka guushan maalintii dhaweyto cadawga laga qabtay waxay guul weyn u tahay guud ahaan ummadda muslimiinta ah waxay guul u tahay sidoo kaleeto Soomaalida ummadda Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadasha because Soomaali badan oo gobollada Soomaaliya meel walba ka yimi ayaa gobolka ku nool oo madfac kasta loo soo tuuro
duqayn kasto la geysto weerar magaalada lagu soo qaado dadka uu ku dhacayo waa dadka goobta ku sugan dadka meesha ku sugan hal qabiil kaliya ma ahaan waxa weeyaan qabiilada Soomaalida soo qaxay badankood way joogan magaalada ama gobolka Sool way saameenaysi guush waxa uu soo hoyatay dadka dooradka uu soo hoyatay harti iyo heel harti oo dhanba uu soo hoyatay gaar ahaan wuxuu soo hoyatay marka ugu hooseysa ugu dambeysa wuxuu soo hoyatay reer Khaatumo oo iyagu dhulka maadaama la wada dego misana la kala dego la kala leeyahay dadkaasna waxa weeyaan guul ayagana way u soo hoyatay guushan maalintii dhawayta dhacday wax aan caadi ba meesha ka dhacay muddo 3 saacadooda ilaa 120 kilometir in ah ay cadawgi laga kiciyay si sharaf leh qurux badan geesinimo leh ayay u dagaalameen ciidamadaasi waan u hambalyeynaya waxaan ka tacsideen inaan fursadan ka faa'iideysanaya abwaankii jaamac kadiye cilmi jaamac kadiye tacsi looma sameyn qaran ee waxa loo sameeyay arsi qaran ayaa loo sameeyay muuse bihi waxa la hadashay beesha caalamka la hadashay waxa la hadlay soomaalida la hadashay waxa la hadlay culimada soomaaliinta la hadlay cid walba la hadashay hadalkoodii uu iska dhigatiray laakiinse warka oo farxad leh ayaa dhigiisa lama qashiyey waxa loo dhigay cashar lama ilaa waan ayaa loo dhigay maysan dhicin caalamka kamaysan dhicin dagaal soomaaliyeed intii soomaaliis dagaalaysay iskoor intaa leeg kamausan dhicin ciidamadan hiil harti maalintii wata iskoor waxay jabiyeen aan la ilaawi karin ma dhicin soomaali dhexdooda intii dagaalay dhacayeen in lagu kala qabsado dhul intaa la eg muddada kooban ciidamo intaa la eg uu ku jiro kii hogaaminayay laftarkiisi uu kow ka yahay hanti qanimo intaa la eg lagu kala qabsaday weligeed maysan dhicin marka muuse maadaama uu dadka maqli waayey cashar lama ilaa waana loo dhigay ciidamadan hiil harti dhulkooda difaacanayeen way xaraga dagaalameen iri xaraga dagaalameen waxaa ku tusinaya qanimada ay qabteen iyagoo aan dhaafin meeshii loogu talagalay waxay awood u lahaayeen hadday dagbahalkii ay dagaalamayaan gunnimo dagaalamayaan waxay socon lahaayeen Burco Berbera iyo Hargeysa kuwaas inta tuulooyinka ka soo kayeeyo macna weyn badan uma fadhiyaan marka haddaan gunnimo dagaalami lahayn muusow ma u malaynaysaa in Hargeysa nabad ku hurdi lahayd maya adigoo odaygii la soo lugeeyay soo lugeysay oo ciidamada u soo dhiibtay isku meel baad seexan lahaydeen anagu dadna weerar kuma nihin dhul dad kale weerar kuma nihin laakiin waxaan difaacanaynaa dalka iyaga dadka iyaga iyo deegaanka naga waxaan ku sheegayaa haddaad isku daydo adoo hadlayaan maqliye maalma dhaweeyto haddaad isku daydo talaabo dambe inaad soo qaado waxa ka dhici doona wax laga naxaya ka dhici doona waxa la wayn doonaa magacii aad ku wardeysay Soomaaliland ahaad caalamka rabtay inaad ka gadaan gabi ahaanba waa la waayi doonaa waxaana inoo ballara Hargeysa in laga taago calankii Khaatumo ee faraska uu ku sawirnaa ana og ama ummada dhan oo og ka dhareegsan inaada meesha ciidan badan kuuba harinba oo wixiiba laga qabsaday iyo wax la laayay ay noqdeen hub iyo qanimo badan aysanba ku harin laakiinse waxaan maqlayaadoo ma aragtay 20 milyan iyo deyn iyo deeq raadinaya kuwa laftarkooda haddaad nala su'aado qanimooyinkii unbay noo kordhinayaan aad bay noo caawinayaan kuwa laftarkooda waxa ku leenahay soo socaan ku leenahay waxaa jirta Faisal Cali Waraabe ninka la yiraahdo oo maalintood ku goodinayay tuutan xiranaya Faisal anaga horta runtii waxaan u naqaanaa nin ku sheekeeya waxa toolkii habeenka ku sheekeysto subaxii ku sheekeeya oo sirta Soomaaliland ugu badan bay isagoon baaba laga helaaba tusaale hadaan soo qaatay isaga goodiskiisa waxaan ku soo tusaaleysanayaa ilmaha yar oo bannaanka maraya haddaa si saxaabada yaro nacnaca ilmaha fulaygaahi ma cuno xaafad uu la taga hooyadiis hooyadiina way ka tuurtaa marka tuutahan muuse uu xirtay Faisal soo xirto tuuta meel fog uu la gaaraya ma aha ee waxa weeyaan mid xaafadaha uu kula dhex wareegayo Hargeysa u dharahaan uu ha u labisto anoo fursadan ka sii faa'iideysanaya
waxaan rabaa in arinta bera jirtay kala to dhacday oo ciidamadan maxabiist ciidamada la soo qabtay ciidan hadda lama dhigi karo maxabiist weeyaan maxabiisti in reer khaato waxa weeyaan iyagoo waxa weeyaan gobnimada ilaalinaya inay waxa weeyaan guriyo la geeyay qaad loo gaday baati idaacada laga soo siidaynayay waxaan ku leenahay marka waxaan leenahay reer khaatumo arinta ka digtoonaada maxbuusku wuxuu leeyahay xaq xero loogu talagalay iyo xuquuq buu leeyahay maxbuusku xero uu leeyahay xeradiisa in la geeyo oo aan xaafadaha loo wareejin sida joodireeyo loo dhigo iyo qaad buu maxbuusku xaq u leeyahay xuquuqdu leeyahay waxa weyn meeshiisa lagu hayo maxbuusnimo loo hayo isagoo aan lagu gudbeen xuquuqdiisa bini'aadamnimo masaabaalkeen wuxuu cuni lahaa wuxuu cabi lahaa iyadoon jir loo geysanayn taas isaguna xaq u leeyahay marka in la marsiiyo xaqooda iyo xuquuqda ay leeyihiin iyagoo helaya in xerada loogu talagalay la geeyo xaafadaha laga saaro taasaan ka codsanaynaa ciidamada hiilharti iyo dhammaan jamaahiirta waxaan arkaynaa dad le soo sawiray waxa weeye guryihiini baa joogtaan waxba laydin gaarsiin maayo guryahoodii ma joogaan waxay joogaan guryihii soo weerarayeen guryihii dadkii lahaa ee laayeen caruurtii iyo waalidkii iyo waayeelkii guryaha lahaa ee laayeen bay joogaan ee guryahoodii ma joogaan goos guryahoodu maysan soo weerareen waxaa xusid mudan waan muuse kala dardaarmaynaa waxaan la soo qabtay waxaa ka buuxa odayaal waaweyn oo da waxaan leenahay inyo haddaadba ilaahayba kuu dirayba dad caadiya soo safo odayaashan daalan iska daa yaan ishooda kugu dhicin cuquubaha ka qaadan cuquuba kuguba dhacday muuseh odayaasha masaakiinta faraha ka qaad annaga kuwaanu hayna horta soo celin meenno oo meelihii loogu talagalay baa la geynayaa faysal isaga waxaa loola tiigsanayaa maxkamada heer caalamiya lala tiigsanayaa isagoo lahayo cadaymihii maatadii iyo dadkii u xasuuqayay ciyaalka laakiinse aabayaashood uu muuse soo lugeeyey waxaan leenahay meesha u raacanaysan waa taqaaniin muuse u raacda aabayaashin odayaashana dhaqan celin baa loo samaynayaa meeshii lagu asturi lahaa la geyn lahaa baa la geynayaa iyagana dib uma arkaysaan laakiinse hadda ka bacdi ka digtoonaada odayaasha hadday ciidan yihiin xilligan oo kale markay gaaraan dadku beeshinkooda la iska siiya xataa hadday ciidan yihiin laakiinse muuse ma uusan samayn wuu soo lugooyey cuquubaa kaga dhacday isagana taas ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa garaadadu waxay noo yihiin tiir weyn geed la harsada ayay noo yihiin garab bay noo yihiin ducadoodii garab istaagoodii iyo taladoodii baanu ku meel marnay iyagana aada baan ugu mahad celinayaa waa dad karaamaysan waa dad ducadoodu waxa weeye ka ceeso ninka faraatiyada iska soo bixiyo kaleeto garaad sheeganayo kaleeto ma ah ugu dambeyntii waxaan kula dardaarmayaa jamaahiirta iyo dhallinyarada reer khaatumo ee ku sugan gobollada sool iyo agagaarkeeda inay magaca ilaaliyaan sharaftiisa karaamadiisa meesha uu joogana kor un ay uga sii qaadaan uusan hoos u dhicin waxaa alxamdulilaah maanta wax ilaahay loogu mahadiyo ah inaan ciidan aanan ka baqeen maanta na dul jooga ama caruur la naga duqay iyo maato la naga duqaya aanan ka cabsaneen waxaan waa iska adduun adduunku waxa weeye harkiisa labada gel waxaa inuu yahay waxaa ku tusinaysa ciidamadayadii waxay kor joogaan maanta burc ay kor joogaan bas oogiyo meel aan sokayaga waxa weeye iska caadi macno badan ma samaynayso iyaga ayaa maanta laga baqayaa inay weeraraan hargeysa iyo berbera iyo burco marka adduunku iska harka labadiisa gelin haddaa marka muuse soo qaado tallaabo dambe waxaa ogaataa xaggana in layska kaa celinayo lagu jabinayo xaggaas leedahay u carar itoobiyana cidda kaa xigta waad garanaysaa wixii qabiil bay noqonaysaa tegaysaa reerreer bay tegaysaa xaggaana waa lagaa soo qabanayaa maxaabiistaadan kaleetoon baa lagu keenayaa marka waxaan ku leenahay arrinta ka waantoow cashar kugu filan waad baratay mar dambe ha isku dayin inaad usoo hanqal taagto haddaad usoo hanqal taagto waxaa wallaahay waxaa billaahay waxaa ka dhici doona wax laga nuxaya ka dhici doona mahadsantiin barashada qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون حديبا تعالي إنا دهشو معلن أوبادكا قدينة إسلامكا يا قرآن كريمكا كوكو بربارية وحنكوها يا دوكسيقا هبكا أولينكا كوشاقية يا دارو الفلاح قرآن أولين أكاديمي و دوكسيادا وقفا عبالاران اي هبكا أولينكا كوبيحيا علميكا شريعة إسلامكا سيوان اكسانا اتربية ديا اوبادكا قربا كنول اقوانتا كالدوان اي دوكسيقا لغوقاتا وحاكمدا براشادا قرآن كريمكا براشادا يقادا لغادا أفكا عربيكا يبراشادا أساسياتكا علميكا شريعة إسلامكا سيدا فقهيكا تفسيركا عقيدة دي وليبا دعوينكا سنة دوكسياتكا دوكسيغان ايا سوكر دي قيب أرديكا لغو حفتسين يا قرآن كيسا سيداوكا لو والدكو كغرنا سنة يو عيدي حفتسين سي أرديكيسا درسيكي يوميانكا لو سوردكي دوكسيغان ايا هدبا كوفران أفريا لباتنكا ساعة دود يتضبادا معلمودا أسبوعا سنة دوكسياتكا نوحاو قادنا يا أرديكا لتوكتا قاردها يوروب أمريكا يوليبا آسيا هدبا والد اوباد كاغا كان او هدى كم من نقو بهوينتا دوكسيغا دارو الفلاح قران اونلاين اديغو كوعايا تليفونا دا يا واسابكا شاشة دا كاغا مغدا بلنتين وا تشاليغا انو تورنين برنو دينتين اسلامكا